kula kala loog hadlay sidii loo horumarin karo waxbarashada caruurta iyo haweenka naafada ah oo soo qab qaabiyay ururka haweenka naafada Soomaaliyeed ee Sawda ayaa waxa ka soo qab galay gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir xilibaan maxamed umar darxa oo ka tirsan mudaneesha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ururka naafada qaranka ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho xalaawi sheekh daahir cali oo kamid ah dadka naafada oo ka hadashay goobta ayaa sheegtay in naafada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin daryeel gaar ah doona ka qosatay dawladda federaalka Soomaaliya iyo heedaha wa inay ka qayb qaataan daryeelka naafada Soomaaliyeed sidii ay gabdhaha naafada iyo caruurtooda ay maaragtay ay guriga uga soo saari lahaayeen oo wax ugu qaban lahaayeen oo hay'adaha ku shaqada leh iyo qof kasta oo wax ka qaban karo ay maaragtay oo arintaas oo ay ugu bandhigaan een waxa kamid ah ee wax qabadka inay xiriyaha qaxootiyada iyo dowladada meelaha magaalada Muqdisho ka baxsan iyo xiriyaha qaxootiga Muqdisho dhexdeeda ah ay gabdhaha tagaan ku bixiyaan juhdi socod ay guriyaha ugu tagaan gabdhaha naafada ay baraarujiyaan inay wax bartaan iyadii ayagii ciyaalkoodaba gudoomiyaha ururka weynka naafada Soomaaliyeed Basiir Cabdi Maxamuud ayaa soo jeedisay in laga qayb qaato sida loo horumarin karo waxbarashada naafada Soomaaliyeed faaqan u jeedinayo ee dadka naafada guud ahaan khaasatan gabdhaha naafada oo aan raba inay ka soo saaraan caruurta yaryar ee waalidiintood la xishoonayaan ee guryaha ku celinayaan ee waxbarashadooda iyo maxuu haytada inay u cadaalad sameeyaan kuwa kale ee aan naafada ahayn ay dhaleen iyo kuwa naafada ah inay u cadaalad sameeyaan aan rabno oo maxayda inay baaq u sameeyaan oo guryaha ay ka soo saaraan caruurtaas gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Xaawa Maxamuud Cali Xaawakeen oo ka hadashay kulanka ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sida loo horumarin karo waxbarashada naafada Soomaaliyeed aan la dhayirsan karin in sida maaragtay loogu adeegayo dadka maaragtay ee maxaal dhaha naafada ah oo loo baahan yahay in loogu adeego marka laga soo bilaabo guriga hooyada marka ay dhasho cunug naafa ah ma aha inay waxbarashada u diido sababtoo ah qalbiga kama madooba inta cunuga maxaa la yiraahdaa lixaadaha ay u dhan yihiin uu baranayo uu baran karaa weliba asagaa la rabaa in haddii aad tahay qoys sabool ah oo aan ilmaha wax ka wada bixin karinin inaad siiso mudnaanta koowaad qofka naafada ah ninka lixaadaha leh oo beri xataa xamaalan kara intaad wax bari lahayd waxaad wax bartaa qofka naafada ah si ay beri nafteeda iyo nafta inta kusoo dugaasha ay u anfacdo taas waxa waa waxyaalaha aan isku bogaadinayno waaye xilibaan maxamed umar dalxa ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dawladda federaalka Soomaaliya inay u istaagaan sida loo horumarin karo waxbarashada naafada Soomaaliyeed anaga arintaasi waxaan ugu yeereynaa hay'adaha dawliga kuwa ay kuwa aan dawliga ahayn wasaaradaha shaqada kule arrimaha bulshada gaar ahaan kuwa loogu talagalay inay daryeelka bulshada kaalin mug leh ka qaataan inay agoonta laga bilaabo iyo inta maanta u baahan gargaarka inta daryeelka u baahan ee ay qayb ka yihiin naafada laba daraad le weliba haweenka hadday maanta ayaga ay soo galeen kaalintoodii inay helaan xuquuqda ay leeyihiin maxaa yeelay waa farad diiniyan ayaa ilaahay haweenka in loo naxariisto ayagoo caafimaadkooda u taamiyay ayaa axaadiista rasuulkana lagu sheegay muddooyinkan ayaa waxaa socday dadaal lagu horumarinayo waxbarashada naafada Soomaaliyeed si ay wax ula qaybsadaan bulshada inteeda kale muuse cismaan abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed muqdisho